markaan lahaa waa ciilqabayaal kuwani waa maamul beeleed ciilqaba waad arkayseen ninkii baahane wixii soomaali dhibaato u geystay weliba in ka badan buu uyuu doonaya inuu geysto waxaan ka codsanayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xasan cabdibarre in baaritaan lagu sameeyo ay ogaadaan dibandaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta si aysan mar kale u dhicin ku takrifal awoodeed iyo damac shakhsiyadeed ee lid ku ah hannaanka geedi socodka dowladnimada iyo dastuurka dalka dadkii waa in maxkamad lasoo taaga maxay waa in la xidhaa hebel waa in waxaa lagu sameeyaa ciil buu qabaa debnuhu xunaaye uu soo xunqaacaya wax calooshiisa ku jiruu soo xunqaacaya ciil iyo caabuq iyo cuqdad buu afka ka sii deynaya uu baraacinaya waxaasoo kale markaad ku hadasho waa baraacis uu baraacinaya af soomaali kumaa baraacis bae ciil baad qabtay ninkii soomaali dhibaateeyey waa adiga ninkii qarankii soomaaliyeed dumiyey waa adiga ninkii dabadhilifkaa waa adiga ninkii dhaqaale kusoo qaatay inaad qarankeena dumiso waa adiga ninkii dad soomaaliyeed dilay ee gacantiisa ku maqan yihiin waa adiga ninkii qabyaalad ku shaqeeyey waa adiga qarankii ku kala geeyey ninkii ugu ragiiniyaata salaaxaya waa adiga ninkii ugu rakiniyaata hoos fadhiyay ee jaajuuska ah waa adiga ninkii nimankii siyaasiyiinta ee soomaaliyeed wadamada kale ugu tegay ee inuu dula doonayana waa adiga dembiile qaran baa tahay dowlad soomaaliyeed marka la helo waa in adiga lagu soo qabtaa waa in adiga maxkamad lagu taagaa ciil baad qabtaa iyo caabuq weli debintaad cunaysaa oo waad ciil qabtaa ciilka aad soomaali u qabto iyo ciilka aad madaxweynihii adiga ku keenay aad u qabto u dhimo adigu adigu u dhimo xanuun baad qabtaa ciil baad qabtaa caabuq baad qabtaa waad u dhimani ciilka adiga ayuu ku dilay cidaad wax kaga qaadaysaana ma jirto cid dowlad soomaaliyeed oo leedahay waxa la xidho ama waxa la dilana ma jirto dadka dhacaysa waa qabiil qabiilkaaga u tagood wax dilade waa kuwii revenjka qaaday ninkii geela qalaayay waa kii revenjka qaaday waa kii qaaday argoosasho ciilka adiga ku haya ayaa iyagana haya oo doonayaan dalka wuxeedana inay qaataan dadkana inay dilaan marka waa system maamul beeleed ciil qabaatiinoo soomaali ciil u qaba laakiin ciilkaad soomaali u qabtaan idinkuu dhinta intaas waa taas habartii halkaa ka hadlaysay baarlamanka baarlaman soomaaliyeedka ma jiro waa nijaas saan hore u sheegay wasakh weeye habartii meeshaa fadhay habartii frimbiga sidatay waa niga arkaya waxay ku hadlaysay standar baarlamaan ma lahayn meesha xawayaanka in la geeyahay waa dad primitive weeyaan society ayay ahayd waxay ku hadlaysay habartii waa lay ma ahayn meeshani qaran soomaaliyeed marka la helo kursigan inaad timaada maaha inaad usoo dhowaatana maaha baarlamanka inaad soo gashana maaha waa in national zuuga lagu geeyo meesha xawayaanka waayo standarkaagii ma joogto waa primitive society baa tiin dadkiinaa meeshaa joog doctor baylena waa ka xunnahay wixii halkaa ku dhacay iyo wixii ku qayliyay cashwaayi baa la yidhaahdaa meeshaa wixii ka qaylinaya cashwaayigii dadkii primitiveka ah ee kugu qaylinayo waa meel ka dhac inaad u tagta oo maahay horena waa kugu sii sheegay waxaan ku wadhi waxaan iskaga tag meeshani waa qabiil waa maamul beeleed inaad hor tagto ood wax la hadasho standarkaagi waad meel kaga dhacday baylow waad samaysay mar kale ha ku noqon ha ku noqon waxaana hor fadhiisan dadkan xawayaankee primitiveka ah ee dadkii zuuga lagu haynaya la daawanaye xilligii bay joogaan ay yurubiyaanku dadka cawaanka azuuga ku haynayeen ay daawanayeen waa waktigii wixii baa laysugu keenay baarlamankii soomaalida waa zuu siday u dhaqmayaan aqoondarradooda cashwaa'iga siday u qaylayaan primitifnimadooda waa xadiiqatan xawayaan waa zuu dad suu jooga weeyaan meesha zuuga xawayaankay joogaan meel ka dhac bay kugu hadinaa tagto soomaali jamaahiirta soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya wakaa waxaan idiin sheegaya wakaa soo baxa caabuqu isma qariya xanuunka inkastood qarso tiraahdo ma qarin karaysa xanuunka ku haya caloosha ku fadhiya waa adiga arkaya baahan xanuun qabiil baa haye xanuun reereed baa haye waa adiga arkaya in la diluu doonaya intii mahad salaad iyo qoladan beeshan meesha xamar qabsatay intii ka hadhana in maxkamad la taagu doonaya isaguna waa dembiilo isaga in maxkamad lasoo taago weeyaan cabdiwahaab baan garab joogna in maxkamad lagu soo taaga qaranka soomaaliyeed wixii aad ka gashay
يعيب تادو سو جيدي إلا قوغو محكمة ديوه يبانو صومالي وحاد وجوحمو أمباد كل هرجوك تهدد شرف يا كرامتكم اللي صومالي وحاقو قرأي صادبا دلف جاجوس قبيليست دلائنا الطاي أي صومالي كو قرأي سا ومقا عاد كولا دوائنتا مقا حكال صومالي كم اللي شرف تلاهي كاقا شرف يا كرامت من تتو من التورة ملاهينا قرأك يجيب الدمي السي أدي قان الدمي شعبك الصوماليات وانا نسو السلام عليكم. مدحوينها دولة قولات كير شبال علي قول الله وحسيني وفد بلارن اوغامين ايو ايام ماان تدبقو صولابتاي مغالا دا جوهر اي عاصمة دولة قولات كير شبال لك ديب مركي مالمه اللا صودافي وقسوكنا مغالا دا مقدش اي عاصمة دا صوماليا وحانا قرانك ديارة دها محمد عمر حواب اي محمد دايرو قسو ديوي اي قدومي قحيان كالباد اي بارلمانك دولة قولات كير شبال مهد حسن عثمان قار كميد دا لبدا قول اي بارلمان كير شبال مامل قدك مدى جوهر كان قبل قشبال لها دحي سراكي العيدان اي ورد بلشد قيبه دا كالدوان سوروين كدب وفدق مدحوينها يا وحا لو سو قدبيي حارون تا مدحتوية دا هيرشبال انتا سكدب افيانك دولة قولات هيرشبال داود حاج عرو ايا قدها مدحتوية دا كلها اللي ورفافين تا وحاونا كور بحيا سعودالك مدحوينها اسا قونا شاقي انتا ومدحوينها كوسوكنا مقالا دا مقدشو وكلما اولاقاتي مدحوينها جمرة دا فضرق الصمالية حسن شيخ محمود يسود اكل رجل وزارها صمالية حمزة عبد البر maanta madaxweynaha dawladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaa Xuseen waxa uu dib ugu soo laabtay magaalmada dawlad goboleedka Hirshabeelle caasimadda Jowhar waxana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere magaalada Jowhar ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dawladda Hirshabeelle iyo wasiirro mas'uuliyiin kala duwan iyo bulshooyinka ku nool magaaladan Jowhar runtii madaxweynaha waxa uu waayahan socdaal uu ku joogay magaalada Muqdisho waxa uu halkaasii kulamo kala duwan oo muhiim ah oo kula soo qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulamadaas hadda loogu hadlayeen waxay ahaayeen annagu og dadkeenu inay haystaan dhibaatooyin badan oo la xiriira abaaraha in dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle ee la daalaa dhacaya abaaraha loogu sameyn lahaa gurmad degdeg ah annagu og in dadkeenu runtii abaaruhu ay fara badan ay ku hayaan iyo biyo la'aan baasana ay ka jiraan dhulka miyiga ah ee deegaanada Hirshabeelle sidoo kale waxa uu sheegay in qayb ka mid ah deegaanada gobolka Kiiraan ay ka socdaan dhaqaaq ciidan isagoona inta ku daray in qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha dhexana ay ka socdaan howlgalo aad u xoogan oo lagu hortagayo Al-Shabaab ayna si laba jibaar doonaan howlgaladaasi sidoo kale madaxweynaha dawladda Hirshabeelle muddadii uu magaalada Muqdisho joogay kulamada madaxweynaha jamhuuriyadda ula soo qaatay waxa ka mid ahayd in looga hadlay sidii deegaanada Hirshabeelle kooxaha argagixisada ah ee dhibaatooyinka ku haya ay dadkeena mar walba qarinaya caqabada ugu weyn ee deegaanada ka jirta ay tahay Al-Shabaab sidii laysaga kaashan lahaa in deegaanada Hirshabeelle looga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah sidaad ogtihiin haddaba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq badan oo la xiriira la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo runtii dhibaato baan ku haya deegaanadeena gobolka Hiiraan Al-Shabaab waa lagala dagaalamayaa halka shabeelada dhexana deegaanada dhaca dhinaca cadalana uu ka socdo howlgallo xoogan oo looga hortagayo kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab insha Allahu meelaha kalena waa ay ka bilaaban doonaan insha Allahu